ولو ميت حرد معك انت ولا تكون بابا يا دجال حم تشيكي هذه وحده انا سوا عندها ماشي كصعده وهلك ماشي لو دغال يوم وا اكس كنترول يا انت جامعه امده ودحيس ولا لو واحد يريد ديغانك ماشي دغنا يو نمن واحد بينا يو دلك بدك تلك بعدين وا قرت ما حان قصاره وكذا شيء ماشي اصل ولا لو حيرتي بربرسك هي تساك سنن بالو غدرت وين بربطتي شعبك أوليدي أوليدي نافطي اللي بني سنة هي دكتينا ده وحي ناس ما كسر كي أقول دكتينا دكتي وعبا كده وعبنا وحنا ويكون إنتين الناس اللي في حبات يا دجال وكسر دول أقول شخص وشعب ليه قال كرماء هاي واقرت دجال كم ركب أحد يسواس ده دجال كليه إلا هان تدري إلا إكس كنترول بحرية هاي دولة الصومالي أنا من دل يرى أو ما جرت أو دكتي شعبك أبا بينا يصدره هذا الدولة في الصومالية مين يكبر هذه ناس صدق أيام أبى لبرك عليها ذلك وقت قال لما يصير هاي ذلك شعب كمساكين تا أي أي بضاد في الوجه وجهنا هاي ترى ذا المشهد إما سيم ريسا ترى ترى ولا الذي مشهد إن واحد غير عادي الله يطول لبس عصر عنك بقى ساك بالوضع المشهد ولا الحب في عنا هذا عنك بهن كرمري إلا ساك سوري ولا لبقى في الشيء هاي أو ده أو لسيو ولا لسيو داوي وثقة تبر ملك labadaw dhaawaca hadda laaniga taala anagu meel go'd ahaan ku jiraa deegaan saddexleed aan ku jiraa haddii aad sareefanka wad ka maqleysay radaas qoloyinka dagaalamay miya qayb ka tahay adigu amaa ka shacabka deegaanka oo meesha degan baana dadka la barakeeyo la burburiyo baana marka dadkaas difaacaya ayaa ku jirta dadka dadkii ciidamadii qaranka ee guryaha deganaa ee maatada meesha u taaleeyda hubska soo qaatay waxaan ku weydiyay aag ex control ilaa jaamacadda umada ganacsi ayaa ka socday marka jabigooda waa sidee xilligan aad ila hadlayso saddex maalmood ka hor ba ganacsiga cagta lagu dhuftay yani bulldozer baa la miriyay wax ka ganacsi oo ka jira bataata ma ka jira ma bulldozer la miriyay ee dawladda Soomaaliya haday naqayso ee shacabka Soomaaliyeen ee ka tagan reesana waa saddex maalmood ka hor ba wariyay loo diiday waxa loo diiday in wax warbaahin loo diiday een ayay fidigii niman kidigeed ah oo shaqsi ah oo qabiil ah burburinay dulka soo dul dawladeed ma ahan walaal kul dawladeed waaye laakiin dadku waa muwaadiniin Soomaaliyeed sharciyay ku deganayaan meesha deegaan ku ahaayeen een waxa ku filay sharciga ku filaa qofkii sharciga loogu yeeray ma sharciga kama weyna laakiin hadii intaas oo sanad aad deganeydeen oo aad ku ilmo korsateen anigu meesha aan degan subaxnimo iska ganacsanayo ilmahayga soo kacsaday oo dukaankayga iska furtay oo dadka ku ugu bilowday maxaa markaa waa yahay maadaama sanad badan deganeydeen oo aad ku ilmo korsateen mar hadii cid ilaa dhulkeed intii nooga baxa ma dhib baad waratan walaalow dawladda Soomaaliya aad iyo aad u maasan tahay wadanka Soomaaliyeed hantida dawladda Soomaaliya ee suuqa ee qofkay doontii iyo qofkay rabtay inuu soo dirsan kartaa maadaama ay saastay dadka shacabka ee masaakiinta waxa ku filan in muddo la siiyo la dhowrnaan hebla ka guura meeshan dawladda askale bay wareegta dawladda ka soo saarto oo dadku sharci ilaa meesha ku dayeen shacabki dawladda Soomaaliya ahaayeen in maaragtay sinni waa dirnima ah oo xaq dhowrnima ah dadka loo burburinin oo si nadiif oo nadaan oo dawladda wadanka Soomaaliya dawladda ka tirta een sharciga ka jira in dadka lagu tunto gumuuc waayo maxaa codsanaysa waxaan codsanayaa dawladda Soomaaliya een dadka meeshaas loo soo diray dadkii loo soo diri lahaa ma aha waa dad khayru mas-uuliyiin ah waa dad axmuqna waa dad wax dir islaama uuna ku jirin xaqiiqda markaan ku sheego haddii dir muslim ku jiro dadka wiilasha dagaalamaya xaq u dirka ah ee dhulkoodii difaacanaya waxay dhihi lahayen way u yeeli lahayen ayagoo waxba meesha ku qaadin oo marad ku baadin oo qabi oo xaqadu ka dhihin yaa wiilasha xaqoo dagaalamaya ilmahoodii difaacanaya noo yeeli lahaa haddii dawladda Soomaaliya caqli iyo maskax iyo nidaam ugaanay leedahay ilaa xilligan dagaalku u socdaa Soomaa kitaas uu socdaa oo kala go' lahayn internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah